مدن يا مروين كسر دواد عشر كي صدر يسدحات أكور سدنا إنترنشن تو آي سي تي عشر كا حكوا برا الناس إذا جوجل وحلوا الراديو سيدا أوف في عنو إنترنت كحلوا الراديو وادقوا استعماله ويب سيرج إنجن ويب سيرج إنجن وحلقة وضع وحيابها لقى الراديو إنترنت كا متك أوجو عنصن أو حلقة الراديو مانتنا وجوجل google.com وحا وكو سو ساري كرا هل بليان أو ويب سايت هل كيسا كان أو حكو قرطبا مركا جوجل وحا واي آدي آدو ميدو سهلان سيلو استعمالو باريستا دينا وحيابها كسو بحيانا وحلقو كالصونا كرو مركا جوجل سيرج واميدكا اوغو أود بادن عالم كادكا جرا شركة لكالوا جرانو سيرج انجينيا كالي لكن ميدكا اوغو أود بادن وا جوجل مركا سيدا لو استعمال جوجل أسلا فيرنا ويب براوزر كا اوغو قرحونو جوجل للا استعمالاه waa kay ay ku sameeyeen oo ah Google Chrome. Google Chrome marka gasho default search-giisu ama midka ku dhisan ee markii aad furto rabto inaad wax dhex raadiso Google Chrome waxa ku dhex dhisan Google Engine. Waxaad u baahan tahay raadinaysa sidoo kale waxa leedahay TV shows aan raadina. Google wixii aad raadidaba waxa uu ku soo saaraya in uu ku soo saaro waxyaabaha ugu caansan ee markaas jira oo la daawan karo. Haddii xayir musalsalada ugu caansan ee jira Yurub iyo Ameerika ee soo saaray caalamka wuxuu ii soo saaray kuwa ugu caansan ee hadda jira wuxuu leeyahay ha musalsalad badan jira ka rabta ku dhufan karta hadda dankan ku dhufto kale wuxuu isiinaa musalsal walba taariikhdiisa iyo waxa uu yahay iyo wax maaratay oo ku fiican yahay iyo waxa uu ku xun yahay sida Google internetka wax uga baarana aad u sahlan tahay IT hadda rabta inaad raadido kale marka uu ku soo saaraya wuxuu ku soo saaraa how to learn IT IT marka dhaad wax ku leeyahay computer programming marabta waxa rabta inaad barato computer science marka waxa ku xiran tahay searchiga noocaad u dirtay marka google search aad buu awood badan yahay waxa kale oo jira waxa la dhaho bing bing waa search engine lamid ah google oo kale marka bing.com hadaa tagto badana waxay u shaqeydaa sida google oo kale waxana iska leh microsoft waxayna badana la timaada microsoft programiska sida microsoft internet explorer iyo microsoft edge oo hore u soo baran Bing address box-keeda ama omnibox-keeda waxaad ku qori kartaa eray walba marka uu ku raadinayo asagoo marka isticmaalaya calaamadaas magnifying glass-ka oo ek soo dhaweysada oo ek ayaad ku dhufanaysaa marka ay ku raadinaa marka calaamadaasna badanaa wax loo isticmaalaa meelaha wax laga baarayo aan isla fiirino sida loo isticmaalo Bing Bing hadaa rabto inaad isticmaasho waxa ku fiican inaad ku isticmaasho Microsoft Edge ama Internet Explorer hadii aan Microsoft Edge isku dayo inaan wax ka dhex raadiyo address barkeeda hadaan ku qoro kale Apple hadaan ku qoro kale wuxuu isticmaalaa sa u jeedo Bingida isticmaale ma uu isticmaalin Google marka kala baro Microsoft marka joogto default search engine ku waa Bingid marka joogto hadaan ku tuso Google Chrome address barkiisa ayaa waxa ku qoraa fiiri Apple hadana wuxuu isticmaalay Google search soo igu raadiyay Apple Microsoft Edge searchigiisuna wuxuu ku dhisan yahay Bing marka Bing waxa la mid tahay Google oo kale waxa la wax rabtaadna ka raadsan ka dhaa top movies aku qornabal filmaanta ugu fiican oo la daawo karo marka ku dhufato top movies waxa ku leeyahay filmaantan ayaa adduunka filmaantii la sameeyay ugu fiicnay 250 film loo ugu fiican adduunka oo la sameeyay Hollywoodka oo kuwan marka 250 film loo Hollywood ay sameeyeen kuwan ugu fiican marka ka rabto ku dhufo marka filmka wuxuu kaga sheekeynaa taariikhdiisa goortii la sameeyay iyo waxa uu ku fiican yahay marka waa tusaale marka wixii aad u dirtay ayuu ku soo saaraya marka waa search engine sida Google oo kale u shaqeeya marka Bingid asaguba Google kama yareysto Bingid waxay wax u raadi kartaa sida Google oo kale saan soo niri awood badan oo ay leedahay runtii ee Bingid haddii aad waqti u hayso isticmaal